ku xignow badda cas 24 TV. Qoraabowe Yuusuf Ducaale ayaa sheegay in aanay waqti badan u ahayn uguna muuqan reer Soomaaliland inay muddo 30 sano ah raadiyaan ictiraaf. Sidoo kale waxa uu hoosta ka xariiqay in aanay ictiraaf ka raadin doonin Soomaaliya, urur goboleedkayga, hay’adaha caalamiga iyo waddamada dibadda. Taa beddelkeedana waxa uu tilmaamay inuu aqoonsigu yaallo deegaanada Soomaaliland. Arrinta kale ee meesha ku jirta waxa weeye ee had iyo goraale lagu doodaa 30 sannadood baadi doonaysaan ictiraafe maxaa haysaan soo meydaan soo waayin waxaynkaas. Halkan waxaan ka caddaynayaa oo aan ka sheegayaa 30 sannadood cimriga ummadda inaanay wax alleyaale waxay ku tahay aanay jirin. Xasan Gani baa riwaayad lahaa, waa maadaysa dunidu dadkuna way matalayaan. Dunidu oo dhan baa maadaysa, sida u dhan tahay shanta qaaradood ayaa maadaysa oo riwaayada dadkuna way matalayaan. Inta bilyan ee ku noolina waa hal qof oo dad baa laydhaa oo way matalayaan. Cimriga Soomaaliland halkaasuu ku dhex jira. Cimri ummadeed iyo cimri qof isku mid maaha, waa la soo halgamay. Bal ka warrama haddii markii 2 sannadood la halgamayna bahalku inagu dheeraaday inaga daaya gobonimaa la doono 60 kii la dhigay. Bal ka warrama haddii bartankii marka la joogo la yidhaahdo wax alyaale wax xamar nagaga maqani ma jiro, wax igaad nagaga maqani u jiro, wax adduunyada nagaga maqani ma jiro, ictiraaf dibadda aanu u tagno oonu u baadi doonaa ma jiro, intaanu tooj qaadanno ummaddaa saboolka adeer dhaqaalaheeda in hadba dayurad inta lagu raaco la yidhaahdo meqaam aad u sarreeyaana lagu soo dhaweeyey. Annaga isu haynaa ictiraafka. Ictiraafku booramuu yaallaa, Hargeysu yaallaa, Laascaanood buu yaallaa, Ceerigaabuu yaallaa, Burcuu yaallaa, Berberuu yaallaa. Annaga isu haynaa inaanu annagu is aqoonsanno, inaanu midowno, inaanu aayahayga ka tashanno, inaanu dastuurkayga ixtiraamno, inaanu doorashooyinkayga qabsanno. Taasay ku jirtaa ictiraafku, halku ku jiraa waa halkaa. Sidoo kale qoraabowe Yuusuf Ducaale ayaa ka hadlay shirki wadatashiga Puntland ee dhowaan ka qabsomay magaalada Garoowe iyo qodobadii ka soo baxay, gaar ahaan qodob ka hadlaya wadahadalka Soomaaliland iyo Soomaaliya oo Puntland ay tilmaantay inay doonayso inay qayb ka noqoto wadahadalladaasi. Qoraaga ayaan arrintaasi ka biyadiiday, waxaanu yidhi halkan agteena ee Puntland Garoowe waxaa ka socday shir wadatashi oo ay rabo Puntland lahaayeen. Qodobaha ka soo baxay kii 9-aad baa wuxuu ahaa wadahadalada Soomaaliland lala gelayo iyo waxaynkaasa waa inay Puntland qayb ka noqotaa. 6-dankii anagu Soomaali aan wax wadagalayo, wixii aan wadagalay Soomaaliyun buu naga dhexeeya, cid kale oo uuna dhex maraya ma jirto. 2 unbaanu kala dooranaynaa inaanu Soomaaliya la hadalo, iyadoo Soomaaliya idinku Soomaaliya ka tirsantihiin, idinkoo ka mid ah ayuunbaa soo fadhiisanaysaan miiska. Marka anagu Soomaaliland la hadlaynaa, haddaanu doonana annagunbaa xuduudaha iyaga iyo danahayaga iyo beylahadayadu gufaynayno. Cid alyaale cid aanu la hadlaynaa ma jirto. Markaanu howlahayaga dhammaysanno, eenu midnimadeeda iyo qabyadayada iyo beylahayadeeda oo dhan daboolo, sandulla afgoos bay ku tahay dunyadu inayna ixtiraafto. Ugu dambeyntii waxaa xusid mudan in qoraabowe Yuusuf Ducaale uu ka mid yahay ururkii dib u xoreynta Soomaaliland ee la magacbaxay SLAMA. Khadar Ismaaciil Maxamed Khadar Dhambal, wararka muqbixiya caalamiga badda cas 24 TV, Hargeysa.